bismillaahi araxmaan iraxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu libaan xasanshu ayaad daawaneysaan kuna soo dhawaada saaxibyaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa koob iyo labaatanka bisha afaraad labada kun afariyo labaatanka qodobadan idiin hayo waxaa ka mid noqon doonaa iiraan waxaa lagu soo waramayaa inay qarsatay jabkii kasoo gaaray weeraradii israa'iil haddaba sawirradii ugu dambeeyey oo ay warbaahinta ka heleen gobolkii ay israa'il beegsatay ayaan saaxib yaal isla qaadaa dhigi doonaa geesta kale maraykanka wuxuu ansixiyey lacago balaayin doolar ah oo loogu talagalay in hub iyo nidaamyada difaaceed ee gantaalada loo diro israa'eil haddaba lacagta iyo qiimaha hubkaas ayaan saaxib yaal isla fiirin doonaa kulankii dhexmaray madaxweynaha en turkiga rasiib tayib urduqan iyo madaxa xafiiska siyaasada ee xamaas n ismaaciil xaniya waxyaabihii kasoo baxay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagayaa igusoo biir o saxaabteeda ka mid noqo subskribetisar hadii aad horay iola joogtana muuqaalka lygtaha ka ilaabin aad baad u mahaasan tihiin aan ku bilaabo warkan ay daabaceen qaar kamid a warbaahinada caalamka warbaahinta c n n la yirahdo ee fadhigeedu yahay dalka maraykanka warbaahin kale oo la yiraahdo new york times <muchos> oo isla maraykanka ah ayaa saaxib yaal waxay tabinayaan sawirro dhanka satellaytka ah oo muujinayo in saldhiggii ay israa'il weerartay ee ku yaalay iiraan oo lagu soo waramayo in uu xoogaa en burbur ah inuu gaaray si gaar ah saldhiggan la weeraray waxauu ku yaalaa gobolka layirahdo isfahan waana saldhig ay leeyihiin ciidanka mil ciidanka cirka ama militariga in iiraan qeybtooda cirka hadaba sawirradan waxay muujinayaan in waxyeello ay soo gaartay nidaam difaaceedyadii iiraan ay haysatay gaar ahaan kuwii uu farsameeyey ruushka inkasta oo kasaara u ama khasaaraha uu aada u badnayn haddana warkan wuxuu ka beddelan yahay war ay hore u sheegtay iiraan iiraan waxay horey u tiri in wax wax khasaare ah naf iyo maalba inuusan kasoo gaarin weerarkii saddexda droonis loo isticmaalay oo israel ay ka fulisay iiran balse sawirradan hadda idiin muuqda oo satellayteka ah oo warbaahinta ay isla dhexmarayaan wuxuu muujinayaa in waxyeele ay soo gaartay bitriga u isticmaalo nidaam difaaceedka layiraahdo s saddex boqol oo ah nidaamdifaaceedyo nidaam difaaceedyo uu ruushka muxuu ahay sameeyo balse yaala ee dalkaasi iraan xarumihii neucleerka waxaa la yiri wax saameyn ah ma soo gaarin inta la ogyahay nmarka laga qiyaas qaato sawirradaas satellyteka ah oo warbaahintu ay heleen waayahay intaas ayaan qodobkaas oga baxayaa qodobkan marka aada fiiriso wuxuu la mid yahay qodobkii isra-eil oo israael markii weerarka loo geystay waa kii ay tiri sagaal iyo sagaashan boqolkiiba gantaaladii iyo diyaaradihii daroniska ee iraan laga soo tuuray waan ka qabanay laakiin gadaal dambe warbaahinta israaeil waxay ogaadeen in dhammaantooda aan la qabanin oo sideetan iyo afar boqolkiiba la qabtay taasoo macnaheedu yahay gantaalo dhowra ayaa waxay waxyeello u geysteen saldhigyadii -ge militari ee uu bartilmaameedku ahaa qodobkaas intaas markii aan uh, saaxib yaal oga baxo qodobkeena xiga waxauu noqon doonaa n golaha wakiilada ama n uh, representativeka waxaa loo yaqaana ee dalka mareykanka waxay ansixiyeen lacago balaayiin doolar ah oo loo dirayo israa-eil ukraine iyo sidoo kaleeto la taiwan lacagtan waxay dhantahay sagaashan iyo shan bilyan oo dollar waana lacagta uu mareykanka hub ahaan siin doono nsaddexdaasi dowladood si ay isaga difaacaan weerarada oga imaanayo n xamaas ruushka iyo sidoo kaleeto shiinaha lacagtan sagaashan iyo shanta ah labaatan iyo lix ka mid ah waxaa loo diri doonaa isra-el oo lacagtan waxay isugu jiraan ama lacagta muxuuhay lacagtaas nwaxyaabaha ugu badan oo lagu iibin doono waxay noqon doonaan nidaamyada difaaceed oo la geendoono israel n lacagaha kale ee soo haran sidaan soo sheegayba waxaa loo kala qaybin doonaa ukreine iyo taiwan saddex boqol iyo koob iyo toban xildhibaan ayaa u codeysamaya saddex boqol lixdan iyo lix en xubnood ayaa u codeeyey in lacagtaas la ansixiyo halka konton iyo sideedna ay ku horyimaadeen qaraarkan ayaa horyaalay n aqalada mareykanka walow horay mid kamida aqalada inay usoo ansixiyeen haddana la sugayay dhanka wakiilada in ay muxuu ahay ansixiyeen wayna ansixiyeen waayahay qodobkeena xiga ayaan u gudbayaa saaxib iyal oo wuxuu noqonayaa n weeraradii ka socday n daanta galbeed xusuusnow bishan hadda aynu ku guda jirno waxaa aada u xoogeystay weeraradii emilitariga israa-el iyo dadka yahuudda ah ee xoogga lagu dejiyay daanta galbeed ay u geysanayeen shacabka falastiiniyiinta ah ee daantaas galbeed degan wararku hadda marka waxay sheegayaan qorshaha ugu weyn wuxuuba yahay in dadka laga barakiciyo daanta galbeed daanta galbeed yahuudna way deganyihiin falastiinna way degan yihiin inkasta oo ngeesgees loo kala deganyahay oo lakala garanayo dhinacyada la kala joogo daanta galbeed waa meelaha ay ka howlgalaan nmaamulka uu hogaamiyo maxamuud cabaas ee la yiraahdo fataaxiyiinta inkastoo magaalada ramalla iyaguo ay fadhiyaan laakiin haddana nramalla waxay hoos tagtaa si guud daanta galbeed marka qorshaha hadda waxaa weeye in yahuudda lagu fasaxo falastiiniyiinta waxaad ogtihiin ama aan horeyba idinkula wadaagay in n guryo falastiiniyiin ay leeyihiin dab la qabadsiiyey waxaa saas sameynayana militari xitaa maaha waa yahuuddi laakiin militarigii indhaha ayay ka fiirsanayaan oo tilaaba maysan qaadeen marka nin la yiraahdo mustafa barguuti oo ka mida madaxda falastiin ayaa wuxuu leeyahay waxaa la ogaaday in qorshahan uu yahay sidii shacabka looga qixin lahaa falastiin si gacanta israa-iil ay ugu dhigto daanta galbeed oo iyado micnaha ay maamusho sida ay doonaan maadaama hadda falastiiniyiinta ay halkaasi degan yihiin waayahay saaxib yaal qodobada kale ayaan u gudbayaa libaan xasansho ayaad weli daawanaysaan warbixintan waxay la xiriirtaa in israa-il waxay leedahay waxaan u yeeri doonaa oo aan su-aalo weydiin doonaa dowladihii qaramada midoobay markii la joogay laba maalin ka hor u ceedeeyey in falastiin xubin ay miduubi, si miduubi, ama ama ka noqoto qaramada midoobe si marka dambe loogu aqoonsado dowlad madax banaan intiina xasuusato laba maalin ka hor qaramada midoobe waxay cod u qaadeen falastiin inay xubin joogto ah ama xubin dhamaystiran ka noqoto qaramada midoobe maraykanka ayaa codka qayaxan ee vito ga u isticmaalay oo diiday ka gadaa markii ilaa iyo laba iyo toban dowladood ay isku raaceen in nfalastiin dowlad laga dhigo balse maraykanka uu diiday laba dowladood oo kalena ay ka aamuseen afhayeenka marka wasaaradda arrimaha dibadda oren nmamasotan ninka la yirahdo ayaa waxa uu leeyahay waxaan u yeerinay dowladaha ama safiirada dowladaha faransiiska japan n koonfurta kuuriya ama kuuriyada koonfureed malta slovac republic ama nmuxu ahay dowladda slovac iyo equador ama equador n uh, kuwaas oo uh, ka mid ahaa dowladihii n u uh, codeeyey in falastiin nxubin ay ka noqoto qaramada midoobe waxa uu leeyahay marka n waxaan wax ka weydin doonaa sababta ku kaliftay in xamaas iyo si guud reer falastiinba weerarkii ay ka geysteen israel toddobadii octoobar loogu abaalmariyo in dowlad ay noqoto sidaas buu yiri n dhowr dalkaas ayaa loo wacay oo ay u waceen si ay arrimahaas wax oga weydiiyaan wyaay qabihii dambe ee barnaamijka ayaan saaxibiyaal kusii siqeynaa libaan xasansho ayaad wey daawaneysaane warbixinteena kale ayaan saaxibyaal u gudbayaa oo waxay ka hadleysaa kulankii dhex maray nmadaxnaamadaxweynaha turkiga rasiib tayib urduqan iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee xamaas ninka la yirahdo ismaaciil xaniya labada hogaamiye kulankooda waa la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay ugu dambeynna kulankii ay yeesheen faahfaahin badan lagama hayo hase ahaatee qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska n madaxweynaha turkiga rasiib tayib urduqan ayaa waxaa lagu sheegay in n reer falastiin wakhtigan la joogo looga baahan yahay midnimo inay garbaha isqabsadaan inaanay cid kale aysan sugin inay u tashadaan aayahooda oo mar kastana si ay guul u gaaraan ay ku xiran tahay sida ay u mideysanyihiin iyo inaanay dhexdooda dagaal ka dhex aloosnayn erdoqan sidaasuu yiri laakiin kulankan muddo aada u badan ayuu socday sida wararka ka imaanaya istanbul ay saaxibayaal sheegayaan wayo kulankaas istanbuul ayuu muxuaha ay ka dhacay wararka qaar waxay sheegayaan waxaaba laga yaabaa maadaama madaxda nxamaas ay la kulmayaano coleyso oga imaanayo dhanka saldhigyada iyo nmxu ahaye saldhigyada ay ku leeyihiin dalka qatar inay u wareegi karaan iraan ama turkiga waayo qadar aada baa loo eedeynayaa oo ah dhexdhexaad ma tihiin sababtan waxa weeye madaxda xamaas ayaad martigeliseen iyo wax lamid ah marka qorshahaasna wuu jiraa inkasta oo xamaas madaxda sare qaarkooda ay xafiisye ku leeyihiin nmagaalada ankara